وحاربة مدرشة إنه ستوصل نوفره حليوان يوسف حسن عبدي كتبنا مدرشة ستوصل نوفره بلات حليوانك إلى سودوية فضلا هلو صعبي حليوانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي وحنوه مدينة دقيستو ولاشين هودن نالية كما تلتشرين سمانة صوت ديار غرينينا نحل كان كهات دولا كنسي مادام عاد فرصة دي سيسين وعاد كاش اللاين دون تام بانوارين سياسي ومارك فوق مركز ديبتو كقال شرين عاد بوانكتان لكن سوا فرحة ناس أدب فرحاني متحي مناسبة مانتا إن أن كسودويو حافظ عن حليوان كهاي كمكوجي ولاشين هولن نالية أورنتي أنو إنت بدنا كلا سعودي حاجة وري لماذا هاوش أي كهاي سو قبتا أي كقادتي يدو قبض سومالي دا إن أي البابو فرتو oo ay soo gasho wariyannimada waliba ma aha uun inay wariye tahay laakiinse ay maamusho idaacad afka soomaaliga iyo dhaqanka soomaalida iyo dadka soomaalidu waxa ay qabanayaan ka sheegta dalka ay degan tahay Canada marka maantana aad baan ugu mahadnaqayaa inay fursad u heshay inayna soo booqato inoo timaado waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow waan ku sharfayna sida aad noogu timid sharaf bay noo tahay inuu imaashadaada hawsha wanaagsan waan kugu boogaaginaynaa ee aad hayso anagu waan ku faanaa inaan aragno gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha joogta inay ka muuqato qaybta wariyannimada waxaan jeclaan lahaa malaha af kaleeto oo ingiriiskoon kaga yar fiicanahay inaan ku faahfaahiyo waa il aad muhiim u ah wariyannimada maanta adduunka weliba idinkoo dhalinyaro ah dhalinyaraha ka buuxda halkan waa isgaarsiinta adduunka iyo waxaa lagu maamulaa qalabkan social mediaga tiraahdaan iyaduna haddaad la socotaan social mediaga aad bay ugu fiican tahay had iyo jeer way ka muuqataa fikraddeeda fiican iyo aqligeeda ay nala wadaagtaa dadka qaarkiin hadda quruxdana way ku dari karaan quruxdeedana way nooga muuqataa way aad iyo aad ay noogu muujisa had iyo jeer marka xidig muuqata oo dhalinyarada weliba gabdhaha ay ku da'an karaan ayay iyagu noo tahay daanahay Soomaali marka aad baan ugu faraxsanahay wariyannimaduna ay tahay qayb weyn waxaa jira reer galbeedku waxay yiraahdaan waxaa jira adduunku siyaasiin dowladaha maamula laakiin fourth estate baa jirta fourth estateka waa wariyayaasha oo codkeenna ku jeedan kartaan shicibka aad ka dhaadhicinahay kartaan waxa dhabta ah ee jira shicib wax yaqaano oo aqoon waxa dhexdooda ka socda ayaa go'aan saxa gaari kara shicib aan waxba ma ka warhaynin meesha ay ku nool yihiin go'aan toosa ma gaari karo marka wariyannimadu qayb muhiima ayay leedahay waanad ku isticmaali kartaan weliba waqtigan beenta khuraafaadka iyo dacayadu ay ku badan tahay waxaa loo baahan yahay wariyaal toosan oo la soo tababaray oo isxilqaama oo daafacaya runta iyo wariyannimada marka waxaan jeclahay dhalinyarada halkan joogta inay ku daedaan hawsha fiican ay walaashay samaysay ka qayb qaataan la socdaan horumariyaan marka waxaan ku leeyahay walaalay joogitaan fiican baan kaaga rajaynayaa Nairobi iyo Isli ku soo dhowo mar kale nagu soo noqo aad suuqyadeena waad aragtay shicibka waad aragtay runtiina anigu xaafaddan waan ku soo koray waxaan xusuusnahay dadka soomaalida jooga in faraha lagu tirin jiray dhowr qoys bay ahaan jireen meelaha lagu tukada hal meel baa lagu tukan jiray laba meelood masaajidu way yaraayeen wax ganacsi oo soomaalidu ay ku lahaydna maba jirinba runtii bari markaan dugsiga sare ku jiray baa hoteelka ugu horreeyay Soomaaliyeed halkan laga furay R hotel baa la oran jiray marka
وحكه الرئي مجرين مانتنا إلهي مهدي حافظا حافظ صوماليات بين نقطين حقا قناعسيقا حقا سياستا إيادان كستبا مال كستا صوماليو سيداسي يقوشي ريان وحاني ملكي من نومال وشروين وكسعودي ماشا تكتبا سيداسي سعودا قبلها هنا وددن وحجاب كود حرام باسي حرية وسعودا مال كستا وسعودا حافظنا مرتي كمانهن رنتي تاريخ هذا ديبو يكتو دانكي اوغو هرنيي مغالادا وحكادسا مغالادا نيروبي نسمه هذا داور كدادك الصوماليات بالغو ديسا 1896 كي بي يمادين انجريس كي بي لي يمادين 1906 كي بان سو دقن حافظن بقول سنة مدر لغا جوغ او قبائلة كالي آني دقنين ايانا نوغو هالك قويسا الصومالي با حولا هالك كو إلاشن چيري او دقنا marka marti kumanihin waan iska leenahay waan ku soo badanay waan si joogi doona waan ku si xogaysan karna waan ku si xogaysan doona xagga siyaasadda iyo xagga ganacsiga iyo xagga bulshada iyo nolosha guud ahaaneenba marka hays martiyeen magaalada isli la yiraahdo waa magaaladiin xaqta suf fiican ugu socda madaxana sare u taaga marka joogtaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh